waa wax garad nabadoono ugaasiyeen dheer garad ku abtirsada beelaha reer Shabeelle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaansada Heer Shabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Muqdisho ayay ku madalsan yihiin, waxayna ka shirayaan sida ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda matalaad oo ay ku leeyihiin maamuladii aynu soo xusnay oo ay muddo dalbanayeen. Anigoo ah ugaas Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Buale, waxaa xusid mudan in kulankan isaga ah ay baaqudareed ugu jeediyeen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka dalka iyo kuwa maamulada ay xuquuqda matalaada ku tuhmayaan ee Heer Shabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan halkan maanta baaq ugu jeedinaynaa oo aan ashtako ka nahay annagoo ah beelaha reer Shabeelle degana inta webiga Jubba u maro iyo webiga Shabeelle labadaba. Waxaan ku leenahay saami dadkeennana waa degan yahay, wax xuquuq ah oo aan ku leenahayna hadda ma jirto. Waxaad sidaa darteed waxaan codsanaynaa aan ka cabanaynaa in saamiga aan ku leenahay ee aan helnaa waxaa hadda diiradda saaran ee hawsheeda dhaqdhaqaaq ka socda Jubbaland. Jubbaland waxaan ka degannahay labada gobol, Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose. Intaasna waxaa weeye annagoo beesha reer Shabeelle ah, wax saami ah iyo wax xuquuq ah oo hadda ka hor aan ka helnayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ugu horeeyo labada aqal, golaha aqalka sare iyo golaha baarlamaankaba iyo golaha wasiiradaba, waxaan ka codsanaynaa xuquuqda aan ku leenahay dalka Soomaaliya inaan helnaa. Waxaan ahaa magacayga waxaan leenahaa ugaas Cabdi Siraad Ibraahim hadaan reer Shabeelle. Intana meel aanan ku dhimanin oonan ka dagaalamin ama mataqaanaan xuquuqtayna ay ku cadday ma jirto. Wax nagu xasuustay wax nagu tixgelina ma hayno. Dowladdan waxaad moodaa inay iska dhagatirayso, waan jeedinaa codkaas, waan jeedinaa, waan hadalnaa oo waxaan u sheegnaa mataqaana dowladda in xuquuqyo naga maqan yihiin. Waxaan u jeednaa in mataqaana aanan nalagu tixgelinayn. Soomaali baan nahay, Soomaalida aan nahayna waddankii calankii iyo ciidda waxay ku leedahay xaq bay ku leedahay. Soomaalida xaqa ku lahayd annagu waan ka soconnahay, kuma jiro. Haddii mataqaana la yidhaaho calan uu soo weerarana kan koobaad oo ku dhimanay baan nahay. Xaqiiga in la cadeeyo oo la ogolaado baan ka codsanayaa dowladda federaalka ee madaxweynaha u yahay, madaxweynahan hadda saara uu yahay, xaqayni in la ogolaado. Maxay dowlad goboleedyada inay haddana ogolaadaan ee gacanta sida beri dhowata aan aragnay aan xabadkana laga saarno adigu maba lihid kubaytir goolba ma lihid dalalay. Lamaan beelaha reer Shabeelle waxaan u baahanahay xuquuqdii aan ku lahayn dalka iyo dadka. Annaga waxaan lahay dad maanta oo maanta aqoon iyo awood iyo cilmi iyo darajo iyo sharaf intaba leh, balse waxa waaye awood ka tan badan oo ka awood badan in ay maanta madaxa ay ka garaaciso. Waxaa la yiri gurbaan ama gacalkaaga ama garabkaaga ha kuugu jiro. Jubbooyinka annaga laba gobol aan ku leenahay, waxaan ku leenahay xuquuqda aan ku leenahay inaan ka helno sida annaga hadda ognahay. Hal beel ayaa macnaha 50 kuraas qaadatay, annagana hal kursi xitaa waa kalaanahay. Soomaaliya oo dhan maanta wixii iyagoo og oo u jeeda ay haddana meel cidlo ah ay macnaha iska keenmaraan waxa waaye nina waxa waaye hadalsiina nina si u qaado xuquuqdeen haddii aan qaadanana lagama hadlo lama soo qaado. Inaan jirno iyo inaan jirinba wax ka jiro, kolley bil-aadminka waa ujeednaa, Soomaaliya waa ujeednaa, sida aan u dulnana annaga waa ognahay. Nabadoon Biriq Maxamuud Cabdi, waxaan u sheegaynaa wax garadka, waxaan u sheegaynaa culimada diinka, waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha haqdarada nuula hayo in nagala dhaafo hadduu Ilaahay mahadiyo. Xuquuqda aan leenahay gobollada Koonfur iyo Waqooyi, xuquuqda annaga aan ku leenahay in nala siiyo oo nagala dhaafo hadduu Ilaahay idmo. Haddaad ku wadaa haqdaradaas aad ku wadaane, haddii Ilaahay waa idin jeedaa,
waxaan rabaa inaan ka hadlo mar waliba xuquuqda mar waliba la duudsiinayo dhalinyarada mustabeelaha beelaha jareerweyne. Waxaan jeclahay in madaxweyne markaad aragto kliibkeena in aad si buuxda aad aga soo jawaabdeed. Waxaa nalaga dagaalamaya economic marginalize, social marginalize iyo political marginalize. Shacabka badanaa wuu dhibaataysan yahay. War xuquuqda adduunka waxaan weydiinayaa dad waddankooda oo ku ah yani refugee. Waxaan leeyahay aysdaba qabtaano dadka dalka maamula hoggaankan u haya dalkan aan wada degannahay, xuquuqdan aan wada leenahay, dib haysu fiiriyaan aan leeyahay. War hadda waxaa doodaya niman aan ognahay oo dalka alxamdulilaahi hore maamul usoo qabtay oo u doodaya waxay qabteen aan ognahay, waxay dalka u tareen aan ognahay, dhibaatada alxamdulilaahi u geysteen aan ognahay. Maamul alxamdulilaahi hoggaamiye kooxdiyaad ah ayaa hadda waxaa leeyahay maamul baan u doodaynaa. War maamulka u doodaya waxay dalka ayagaa burburiyey, ayagaa baabiyey. Haddana waxay leeyihiin dalkan hoggaan u noqonayna ma suurgal ma noqon karto in dalka iyo alxamdulilaahi ummadda baabiyey inuu hoggaan u qabto. Waan ka soo horjeednaa haddii aan nahay beelaha jareweyne guud aansan u dhannahayn, waan ka soo horjeednaa sideedaba. Waxaana waxay waa ognahay haddii aysan ahayn ninkii dad laayay, ninkii dad dilay, ninkii dad dhacay ayaa xukunka iska leh. Hadday tahayn haddee maalin baa lagu xisaabtami doonaan maanta ahayn haddii alla idmo. Muddooyinkii dambe waxaa isu soo tirayey cabashada beelaha reer Shabeelle ay ka muujinayaan matalaad la'aan ay sheegeen in ay ka hayso deegaanada maamulada Hir Shabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed xilli waddanka uu ku jiro doorasho. عبد الرحمن حاجي سعيد راديها اي تلفشن كسيتي مقالة مقدشو.